jaamiyadda koonfur galbeed oo dhalinyarada ah mar labaad waxaan rabaa inaan mahadceliyo waxa aan rabaa fariin inaan u diro dadka weli waxbaa dhiman masayl baa dhiman markaan inta imid oo sida fiican la ii soo dhoweeyey dad waxaa jira dhalinyaro ah oo mucaaranimadana aan aqoonin siyaasadna aanan garanaynin oo nacayb rabaane isaga jira wuxuu kugu necab yahay haddaa warsatan aanan ku sheegin kuwaas wax kaloo la dhihi kara male iimaan laawayaal weeye waxaa la dhihirayaa waa loo ducaynaa imaan karabaan ku sugo waxa keli ay awoodi karaan waxaa waaye inay intay ku sawiraan anigay isawiraayaan waxay leeyihiin wax kor ugu sheegayaan male ninkan waa fool xun yahay sankaa waaweyn yahay waa sii weynaynaya intaas kartida iyo dadnimada keliya ee waxa ay sheegayaan suurada ilaahay qofka bini-aadamka u suureeyey inay bedelaan oy adduunyadooda iyo aakharadoodaba ay gataan waxay ka helayaanna male waa intaas wey awooddooda ugu badan oy samayn karaan intaasay kusoo yay kusoo koobnaatay marka wax kale ma aha waa iimaan la-aan aniga markaan si kasta u fiiriyey nimaadan aqoonin waxba aanan ku warsanin aad dantiisa ka shaqaynaysid maslaxadiisa wadid horumarkiisa wadid oo dowladdiisi aad tahay mas-uulkiisi aad tahay oo habeenkii maalin waxaa laga yaabaa dhaqanka hadda soomaalida ay leedahay dhallinyarada waxaa la sameeyey wax la yidhaaho social media ninka marka bench buu furanayaa waxbuu sheegayaa buu sheegayaa haddii aad adiga ninkaas laaluushi weysid markuu laba jeer ku ammaan sheekada haddaan kuu sheegayo bilaabaa waanu soo sawirayaa sawirkaanaana bedelaya war aniga sankay waa weyn yahay waxba haddaa sii weynayso waa xigmadoo ku imaanaysa male anaa ku faraxsan madilaakiisameeya haddaad leedahay waa fulxuya aniga ninka dadka ugu qurxan baan ahay qalbigaan ka qurxanahay sharabkan ka qurxanahay adiga marka adaa iimaanka ilaahay kaa qaadayn iimaanka allaha ku geliyo suuraddan iyo sawirkan beenta ah iyo fariintan beenta oo habeenii maalin aad sheegaysa iimaan la-aan baa kasii qaadaysaa waxaan ogaanaysaa markaan inta imid oo sida fiican la ii soo dhoweeyey dad waxaa jira dhallinyaro ah oo mucaaranimadana aan aqoonin siyaasadna aanan garanaynin oo nacayb rabaane isaga jira wuxuu kugu necab yahay haddaa warsatan aanan ku sheegin karin kuwaas wax kaloo la dhihi kara male iimaan laawayaal weeye waxaa la dhihirayaa waa loo ducaynaa imaan karabaan ku sugo waxa keli ay awoodi karaan waxaa waaye inay intay ku sawiraan anigay isawiraayaan waxay leeyihiin wax kor ay ugu sheegayaan male ninkan waa fool xun yahay sankaa waaweyn yahay waa sii weynaynaya intaas kartida iyo dadnimada keliya ee waxa ay sheegayaan suurada ilaahay qofka bini-aadamka u suureeyey inay bedelaan oy adduunyadooda iyo aakharadoodaba ay gataan waxay ka helayaanna male waa intaas wey awooddooda ugu badan oy samayn karaan intaasay kusoo yay kusoo koobnaatay marka wax kale ma aha waa iimaan la-aan aniga markaan si kasta u fiiriyey nimaadan aqoonin waxba aanan ku warsanin aad dantiisa ka shaqaynaysid maslaxadiisa wadid horumarkiisa wadid oo dowladdiisi aad tahay mas-uulkiisi aad tahay oo habeenkii maalin waxaa laga yaabaa dhaqanka hadda soomaalida ay leedahay dhallinyarada waxaa la sameeyey wax la yidhaaho social media ninka marka bench buu furanayaa waxbuu sheegayaa buu sheegayaa haddii aad adiga ninkaas laaluushi weysid markuu laba jeer ku ammaan sheekada haddaan kuu sheegayo bilaabaa waanu soo sawirayaa sawirkaanaana bedelaya war aniga sankay waa weyn yahay waxba haddaa sii weynayso waa xigmadoo ku imaanaysa male anaa ku faraxsan madilaakiisameeya haddaad leedahay waa fool xun yahay aniga ninka dadka ugu qurxan baan ahay qalbigaan ka qurxanahay sharabkan ka qurxanahay
adiga markii adaa iimaanka Ilaahay ka qaaday iimaanka Allah ku galiyo suurada iyo sawirkan beenta ah iyo fariintan beenta oo habeen iimaanka sheegaysa iimaanka aan baa ka sii qaadaysa waxaan ogaanaysaa